annagu waxaanu ku talinaynaa in siday hore ugu sii socoto doorashada madaxtooyadu degdeg noogu qabsoonto iyo doorashooyinka kale ka dambeeyaaba degdeg afartan loo sii dhaariyo, madaxweynuhuna saddexda kale aanu la habsaamine ayagana uu kuwa cusub soo magacaabo uuna kuwii hore ku soo celin inta mar haddii la diiday. Taasina waa halkaa. Waxa kalena iyadana cambaaraynaynaa dilalka laascaanood ka soo noqnoqonaya ee foosha xun leh ee la dilayo dadka sida qorshaysan loo dilayo aad baanu cambaaraynaynaa. Xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee u ceeda Sheekh Ibraahin Cabdi Xuseen ayaa tacsi tiraanye leh u diray guddoomiyihii xisbiga u ceed ee gobolka Sool oo xalay lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogeyaha guud ayaa ka warbixiyey booqasho isagii mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga u ceed ay shalay ku booqdeen xabsiga Madheere mas-uuliyiin ku xidhan kuwaasoo ka tirsan xisbiyada mucaaradka Soomaaliland oo lagu xidhay dhacdadii mudaharaadkii ka dhacday bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaan tacsi u direynaa guddoomiyihii xisbiga u ceed ee gobolka Sool Maxamed Axmed Aflahaar. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan ehelkii qaraabadiisii Allah ka siiyo iyo dhammaan qaranka Soomaaliland. Nin wuxuu ahaa xisbigan muddo dheer kusoo jiray oo markii hore xildhibaan soo ahaa, 7 sano uu ka ahaa xildhibaan golaha deegaanka, wax badanna uu ka qabtay Laascaanood. Nin mabda' lahoo xisbigana xubnaha tiirarka waaweyn ka mid ahaabu ahaa. Marka waxaan leenahay kullu nafsin daaqatul mowt, nin walba waa dhimanaya, Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo isagana naxariis janaalaha siiyo. Intaa ku dhaafo, waxaa shalay toole aanu soo booqanay maxaabiistii maalintii dhibeyd la ururiyey ee lagu guray Madheera. Nimankii xaqooga dhaxaqa dastuuriga uu siiyey ka hadlayay muujinayay dareenkooga. Nimankaasi culays badan baa saaran, intaan ku soo aragnay culayskan waxa ka waacid ma booqan karto, booqashadu way ku adag tahay, waxaa loo marayaa inaa warqad la sii goosto, warqadaana la yidhaahdo imise qof baad tihiin, haddana lasii maro asluubta adu waxyaala badan oo condition baa lagu xidhay. Marka meesha la booqanayana aad baa culays loogu hayaa, iyagu culays badan bay nimankaas ka cabanayaan. Dee horena waanu sheegay oo waxaan yidhi waar xadhigga xaq darrada cidna laguma haysan kare, weydu sii dee baan ku odhay, imkana tii baan ku celinaya xadhig xaq darraa dalkan nin muwaadina layskagama haysan karo, kaan muwaadinka ahayna kuma haboona. Qof aan dhib geysan oo layska xidho dulmi weeyaan, dulmiguna dalka iyo dadkaba uma fiicna. Cawaaqib xumo dambi uu leeyahay, wuxuu leeyahay inaa xaq la kala qaato saacad minid inaad qof xoriyadiisa ka qaado isagoon xaqaadan ugu lahayn, de waa dulmi weeyaan. Marka taasina waa halkaa. Waxa kalena iyadana cambaaraynaynaa dilalka laascaanood ka soo noqnoqonaya ee foosha xun leh ee la dilayo dadka sida qorshaysan loo dilayo aad baanu cambaaraynaynaa. Arrintaasina waa arrin fool xun. Horena xukuumaddu waxay uga qabatay, laakiin waxaanu leenahay halkeyga ha la gaadhsiiyo oo ha laga qabto wax degdegna ha loo soo qabto ninka Aflahaar ee nooga tirsana guddoomiyaha gobolka, ninkii dilay iyo dadkii dilay ka dambeeyba. Intaana xukuumadda ayaan farayaa. Xogeye guud, guddigii dhexdhexaadinta ee khilaafaadka u dhexeeyey xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiyada mucaaradku xaggey marayaan? Waxay ka koobnaayeen salaadiin, culimaadiin iyo ganacsato, dad mas-uuliyiin waaweyn bay ahaayeen, Ilaahay baa weyne, kalsoonina waanu siinaa. Oo ilaa insha allah maanta ama berri inay war nagu soo celiyaan insha allah waanu sugaynaa. Ergadayadu iyagu waan ka warsugaynaa, waxay war nagu soo celiyaan insha allah tacaala. Gesta kale Xogey Ibraahin, maalintii shalay golaha wakiilada Soomaaliland waxay meel mariyeen oo ay ansixiyeen 4 xubnood oo ka mid ah Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland oo xubintii xisbiga u ceed
usoo magacaabay ay ku jirtay idinku sideebaad u aragtaan balqaabka ay golaha wakiiladu ansixiyeen iyo dareenkiina guud ee ku aadan guddiga doorashooyinka Soomaaliland xildhibaanada waajibaad ba saaran madaxweynaha waajibaad ba saaran xisbiyadana waajibaad ba saaran intaasoo qof walba mas'uuliyadiisa uu leeyahay inuu sidiisa u guto si uu dalkani hore ugu sii socdo waa lagama maarmaan xildhibaanadu shalay toleedda kulli mas-uuliyadoodii bay gudanayeen hadday saddex nin u arkeen inayna ka gudbayno inay dalka maxaan kula shaqadan ayna u ku habboonayn afarna ay sii daayeen waa mas-uuliyadda saaran xildhibaanada marka annagu waxaanu ku talinaynaa in siday hore ugu sii socoto doorashada madaxtooyadu degdeg noogu qabsoonto iyo doorashooyinka kale ka dambeeyaaba degdeg afartan loo sii dhaariyo madaxweynuhuna saddexda kale aanu la habsaamine ayagana uu kuwa cusub soo magacaabo uuna kuwii hore kusoo celin inta mar haddii la diiday waayo kuwa haddii soo celintooda waxay keensanaysaa ugu yaraan 54 cisho inay ka maqnaadaan golaha taasina dee suurtagal ma marka degdeg haduu madaxweynuhu soo magacaabo niman kale iyaguna way dhammaystirayaan sidii horemana u dhici jirtay laba saddex jeero hore dhacday ee guddidii maalintii dhaweydeen ururadaba loo dhaariyeyna dee madaxweynuhu waa inuu degdeg u dhaariya maantaba dhaariye si shaqadooda u bilowdaan kuwa kalena uu soo bixiyo taana intaas uumana ka oranna annagu mar walbana waxaanu soo dhaweynaynaa wuxuu dalkani hore ugu soconay ee dadkana wanaag u ah ee hadday doorashooyin tahay hadday dadkoo deganaasho siyaasadeed loo abuuro ay tahay haddii ay tahay maxaan ku dhahdaa ummadda oo kalsooni dhexdeeda lagu beero mar walba annagu oon loo kala la kala fogeynin mar walba waxaanu soo dhaweynaynaa annaga xisbi ahaan iyo isbahaysuguba in wanaagga laga shaqeeyo oo wax walba wanaag lagu dhameeyo oo laga daayo ku jiqsiida iyo carqaladaynta ayaanu mar walba annaguna kusoo dhaweynayna kuna talinayna xamse xayid wararka laanta afka soomaaliga ee CBA TV hargeysa